waxaa ka mid ah afgembi ka dhacay dalka Guinea Bissau madaxweynaheedii ayaa la afgembiyay yaa hadda dalka gacanta ku haya maxay tahay sababta loo afgembiyay madaxweynaha imisu dalkaasi madaxweyne ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Umaro Sissoco faahfaahin ku saabsan ayaad maqli doontaa qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa dabkii xalay qabsaday daara ku yaala Hong Kong oo loo xiray 3 qof oo lagu eedeeyay inay dabkaasi ka dambeeyeen sida xaaladda ay tahay tirada ku dhimatay ee dhaawaca iyo sababta dabka ilaa hadda macluumaadkii ka soo baxay ayaynu dul istaagi doonaa waxa dhammaanba bulshada lala socodsiinaya meel kastoo ay joogaan gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi inay jirto shirkadda caan baxday shirkadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer oo waa shirkadaasi caanka ahi waa shirkadda lagu magacaabo Emara Luxury Homes Limited The View Apartments dhismaha kale dheer ee labaad ee shirkadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaga diyaariyay halka lagu magacaabo Kilimani iyo wadada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi ee lagu magacaabo Dennisbury waxaana intaasi dheer inay kaabiga ku hayso Kilimani Children Clinic iyo waliba ka soo horjeedka safaaradii hore ee Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi waa rag isu tagay oo rabbi kaashaday oo ah culimo iyo waliba ganacsato iyo aqoon-yahan waxa hagayo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee shirkadda la jeclaystay Emara Luxury Homes Limited soo dhawaada markale magacaygu waa Mustafa Ali halkana waa Kow Somali Media aynu ku bilowno Mareykanka xalay waxa ka dhacay weerar lama filaan ah xilli Trump uu maalmahan ku faanayay in uu wax weyn ka qabanaya ammaanka gobolada dalka Mareykanka isagoo sidoo kale si toos u weeraray isbuucii la soo dhaafay Soomaalida Minnesota ku nool kuna tilmaamay in ay gang iyo ammaan darre ku sababeen Minnesota laakiin sidoo kale Trump kaliya ma ahan meelaha ammaan darrada uu ku sheegay Minnesota waxa uu sidoo kale ciidamo gaar ah oo uu sheegay in ammaanka gobolada Mareykanka looga shaqeynayo uu u xil saaray gobolada kala duwan ee magaalooyinka dalka Mareykanka waxaanu ku faanayay in ammaanka uu wax weyn ka qabanayo laakiin hadda xalay waxa dhacday arrin la yaab leh waxa la xiray dhammaan wadooyinka soo galay kuwa ka baxa aqalka cad cabsid ay dhalisay weerar la qaaday xalay oo lagu qaaday aqalka cad meel aan ka fogeyn laguna dilay lagu dhaawaceen iraahdee laba kamid ah ilaalada oo la sheegay hadda xaaladooda inay tahay mid halisa waxa hadlay agaasimaha dambi baarista hay'adda dambi baarista Mareykanka sirdoonka FBI-da waxa uu sheegay in ciidamada madaxweyne Trump hay'adaha amniga uu ka howlgeliyay ay wajahayaan xaalad adag oo halis ah waxa uu sheegay inaysan ku imaanayn si fudud sugista ammaanka khatar badan loo geliyo Kash Patel oo ninka ugu sareeya FBI-da ama directorka ka agaasimaha waxa uu sheegay in ammaanka laga shaqeynayo laakiin la marayo marxalada halis loo galayo tani waxa ay cadeynaysaa in ammaanka dalka Mareykanka uu markale qalqal weyn wajahaya haddaba sida hadda wararku ay sheegayaan oo ay warbaahinta qaar kamid ay qorayaan Al Jazeera waxa ay sheegtay weerarka meesha uu ka dhacay sida uu dhacay waxa ayna tilmaameen in cabsi weyn laga dareemayo hadda Washington ammaan darrada weerarada iyo qalqalka ay galiyeen darteed waxa dib loo eegi doonaa ammaanka aqalka cad warbaahinta Jerusalem Post oo Israel ka soo baxda waxa ay tilmaantay warar ay ka soo xigtay aqalka cad in weerarkaasi lagu eedeeyay la tilmaamayna inuu ka dambeeyo nin la sheegay inuu ka yimid dalka Afghanistan sanadkii 2021 ninkaasi waxa ay sheegeen inuu ka tirsanaa dad qaxooti ahaan uga yimid dalka Afghanistan waana ninka weerarka qaaday bay leeyihiin lagu qaaday aqalka cad lama garanayo xaqiiqda warkan ilaa hadda maanan arag magaca ninkaas lama soo gudbinin laakiin weerar noocan oo kala ah in qof muslima loo saariyo waxay mar kale keeni kartaa culeys kale oo dadka muslimiinta soo wajaha lama garan karo cidii ka dambayso weerarka sababta xilligan ku soo aadisay xilli Mareykan uu Trump ku dhawaaqay hadallo aad uga soo horjeedo ama muslimiintu aad u dhibsadeen wixii arinta ku soo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa laakiin ilaa hadda inta la ogyahay waxay tahay
maraykanka waxay wajahaysaa xaalad u baahan ammaanka in dib loo eego. waayahay aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. waxay noo soo socday Israa'iil oo mar kale weeraro halisa ka wada gudaha Gaza, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay wado qorshe ay doonaysa inay gebi ahaanba ku kala dhantaasho oo ay ku kala qaybiso oo xiriir oo dhanba ay yeelanin Gaza iyo daanta galbeed. sheekadaas iyo kuwa kala qayb dambe ugu tagi doontaa. iyo sidoo kale waxaan isla eegi doonaa afgembigii ka dhacay dalka Guinea-Bissau, laakiin aynu isla eegno maxaa ka dhacay meeshan loo yaqaan Hong Kong. waxaa qabsaday fiidkii dab weyn, dabkaas oo la sheegay inay ku dhinteen 44 qof, 45 kalena ay dhaawac halis yihiin, iyadoo loola cararay isbitaalka 45 kaas dhaawaca. 44 dhintay ayaa la sheegay inay ku dhinteen daara ku yaala Hong Kong oo dab weyn uu qabsaday. haddaba durbo markuu dabka dhacay lama garanayn cidda ka dambeysay. waxaa loo qaatay dab si dabiici u dhacay. baaritaan la sameeyay kadib waxaa la soo xiray hadda 3 nin oo la sheegay inay ka shaqeynayeen shirkado ka shaqeeya dhismayaasha. meeshan marka waxa laga barnaa waxay tahay markay dhacdo waxa inta badan baaritaanka lagu wareeraa sida uu wax u dhacay, laakiin dawladaha khibradda leh ee nidaamyada yaqaano dambiyada sida loo baaro waxay baaritaanka ka bilaabaan meelaha aan laga shakisanayn. kuwa laga shakisan yahay waa laga shakisan yahay oo iyaga waa la hayaa, laakiin meelaha aan la fili karin ayaa la aadaa. tusaale shirkadda dhistay gurigo kale ama maamusho oo kale inta badan lagama shakinayo. marka meelahaas oo kale lama raba shakiga in laga leexiyo, waa in baaritaanka u galaa meel walba in la baaraa. marka laba qof isla nool ay wax ku dhacaan midkood, waxaa laga yaabaa midka nool inuu tuug iyo meelo kale u saariyo, laakiin booliiska adduunka isla qofkaasay ku bilaabaan baaritaanka. waalid iyo wiilkiisa ayaa laga yaabaa in la baaro midkoodka nool. hadda waxaa fahmi kartaa 3 nin ee la qabtay 44 qof inay dhintaan arrin sahlan maaha. 45 xaalad halis ay ku jiraan, daarihii ay burburaan, dadkii ay khatar galaan. laakiin Hong Kong hadda waxay rabtaa inay ka salgaarto sababta dabkan si aysan musiibadan oo kale u soo noqonin. ilaan wixii markay dhacaan mujtamaca qaar badan oo kamid waxay dhahaan waa dhaceen waa ka laga gudbaya, laakiin adduunka lagama gudbo. wixii way dhaceen, intii dhiman lahayd way dhimato, waa sax, laakiin maxay u dhaceen? sidee looga hortagi karaa waxaan oo kale inay soo noqonin? waa su'aalaha ugu weyn oo jawaab u baahan. waxaa kaloo iyana laga shaqeeyaa sidee dhibaatada markay saan oo kale dhacdo loo yareeyaa waxyeelada. waa jawaabaha aadka muhiimka ah. laakiin gaar ahaan mujtamaceena Soomaaliyeed inta badan markay musiibo dhacdo waxaa la yiraahdaa way dhacday, wixii dhacay maxaa loo daba socdaa? wixii dhacay in la daba socdo waxay qayb weyn ka noqonaysaa wixii dhacay oo kale inaysan dhicin. waayo darsigaas aynu ka qaadanayna musiibada ka dhacday Hong Kong markaynu meesha uga gudubno intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka walaalaha qiimiga lahu aynu ku yaraa hakano. نفس سوتيس ومشروع دسمة عسري أو لقوا وضد شناد حافظة باغلاندز نيروبي كينيا وحبالبوا دوبا هنتهي واحد كهيري كرتا نفس سوتيس أديقوا أنا ميل كلاب وحبا كدونان وحاولوا بيها إسبيتال كعانكا هي أجاقان يونيفرسيتي هوسبيتال أجاقان بريمري سكول أجاقان سبورتيس كلاب إيو سيتي باك ماركت مشروعاني وحاولوا كوميها أبارمنتسيو آد أقرح بدن وأنا لبقل سدح قل إيو أفر قل وسوق جرا فدي إيو قلكا شقالها إيو جيف ويهاني وكبولو نشخديسي هيرسرة وأنا لقياسي كرين وحانا لقود سيا qalab ay tayadiisu ay wacan tahay Nafisutis wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale sida muqayf casri ah oo la jaan qaadaya cimilada jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtreeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo hadaba wixii faahfaahin intaas dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sareeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya xidig 540 gees oo ku raaxayso internet xawaare sare leh internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku hadalaya IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu yahay 20 MB/s iyo 200 daqiiqo oo ku hadal gudaha ah ama ku shubo $30 oo hel
internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walalaha qiimiga lahow. aynu u gudubno qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeena. dalka loo yaqaano Guinea Bissau, laba Guinea jirta, Guinea Conakry iyo Guinea Bissau. Guinea Bissau waa dal ka mid ah dalalka Afrika ee musuqmaasuq u haraadiyay. waxaase cajiiba dalkan waxa awood leh militariga. marka sida la yahay dal walba militariga awood buu leeyahay. laakiin madaxweynaha wadankaas mar walba hadii uu culays dhaco, siyaasad ahaan buuq dhaco, election ka dhacdo, dhaqaalaha hadii shacabku ay mudaharaadaan, militariga mar walba waxay la saftaan shacabka. waa caado lagu yaqaan baa la yiraahdaa militariga dalka Guinea Bissau. haddaba doorasho ayaa dhacday. doorashadii dhacday Umaro Sissoco Embalo wuxuu meesha ka saaray oo uu curyaamiyay mucaaradkii la tartamayay ilaa doorashadii uu tilmaamay inuu soo soo baxay. wuxuu madaxweyne noqday la doortay sanadkii 2020 ilaa iyo xilligaas dalkaasi waxaa ka jirtay shaqo la'aan aad u ba'an, mudaharaadyo dhowr jeer oo kala duwan dhacay. Umaro waxba kama qabanin. ugu dambeyn electionkii dhacay hadda waxa uu sheegtay inuu ku guuleystay. qaar ka tirsan mucaaradkii ayaa mudaharaadyo abaabulay. mudaharaadyadii ayaa booliiska si daran ay ula dhaqmeen. kacdoon shacab oo ay mucaaradka qaybta ugu weyn ka lahaayeen ayaa halkaasi ka dhacay. ugu dambeyn hadda madaxweynihii iyo dalkii oo dhan nidaamkii ka jiray waa la afgambiyey. waxaa gacanta ku dhigay militariga dalka. waxay la hadleen shacabka waxayna sheegeen dhammaan howlihii dowladda in la hakinayo ilaa iyo amar dambe. amniga dalkan ay militariga gacanta ku hayaan oo ay la wareegeen. lama garan karo mustaqbalka Umaro Sissoco waxa uu ku dambeyn doono. laakiin tani waa darsi Afrikaanka aysan waxba ka qaadanin. madaxda Afrikaanka waxa ay muujiyaan awoodooda, waxayna marka dambe ku soo dhamaadaan awood la'aan. waxay ugu dambeyn galaan xabsi ama waxa loo dilaa si saxariir ah. haddaba maxay tahay sababta keentay in militarigu ay madaxweynaha toos u aadaan? waxay wararka ka imanaya Guinea Bissau ay sheegayaan in militarigu dhowr jeer ay la hadleen madaxweynaha kana hadleen xaaladan, laakiin uu dhag jalaq u siinin. khilaaf baan oo dhex maray madaxweynaha dalkaasi Umaro iyo militariga ayaa waxa ay sababtay in militarigu ay go'aan qaataan. dhinaca kale militariga dalkaasi ayaa waxa ay sidoo kale wajaheen in dhaqaale xumo daran ay iyaga laftirkooda dareemeen. la soco wadanka markuu dhaqaale la'aan noqdo waxa dareemo ciidamada ay ka mid yihiin booliiska iyo militariga iyo kuwa la midka ah. waayahay walalaha saaxiibada qiimiga leh, qodobka isla meesha ayaynu uga gudbeynaa. waxaynu ku soo xireynaa bariga dhexe. Gaza, Israa'iil wali waxa ay wadaa weeraradii ay ku waday dadweynaha reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, iyadoo la tilmaamayo inay soo gudbayaan qadka yellow line ama qadka jaalaha ee loo dhigay. taas oo hore Israa'iil la sheegay inay 8% Gaza gacanta iyada ugu haysay, oo kooxaha iska caabinta Falastiiniinta inta kale kaliya ay haysteen 240%. macnaheedu ay tahay in ay meeshaasi wax weyn markii horeba ay Falastiiniintu haysano in badan dhulkooda ka mid ah, gaar ahaan Gaza Israa'iil ku sugnayd. xilli ay dowladaha Masar, Qatar iyo Turkiga iyo Mareykan ay sheegeen in wajiga labaad ee wadahadaladii Sharm el-Sheikh heshiiskii looga gudbayo si loo dhaqangeliyo dhammaan shuruudihii heshiiska. Xamaasna ay xalay dhiibtay qaarkii ugu dambeeyay ee meydadka Israa'iil ka maqnaa, oo hadda meeshiisii ugu dambeysay la gaaray. waxa Israa'iil wadaa weeraro, waxaana Gaza mar kale ay ku dishay qaar ka mid ah dadweynaha reer Falastiin. laakiin warka weyn ayaa hadda warbaahinta caalamka ay qorayaan, taas oo in Israa'iil ay ka shaqeynayso qorshe halis ah, kaas oo ay doonayso inay ku kala qaybiso Gaza iyo daanta galbeed, oo macnaheedu ay tahay in Falastiin ay kala go'doomiso oo dadka reer Falastiin ay sida laba dowladood kale u kala noolaadaan. haddii arintaasi Israa'iil ay horgasho, waxa la sheegay inay tahay khatar weyn oo ay doonayso gabi ahaanba inay ku baabi'iso hamigii qorshiga ahaa Falastiin oo dowlad madax bannaan yeelato
oo xalkii labada dowladood oo qayb ka ah heshiiskii Sharm el-Sheikh in lagu gaaro oo qorsho wuxuu ahaa markii la kala wareego maxaabiistu ay dhamaadaan guddi ka madax bannaan kooxaha iska caabinta ay la wareegaan Gaza iyo Falastiin oo dhanba kadib election u dhaco in sidoo kale qaraarkii Mareykanku uu soo gudbiyay qaramada midoobay ay maartay ansixiyeen waxa uu tilmaamayay in la rabo in guddi madax bannaan loo dhiibo ciidamada nabad sugida la keeno Gaza guud ahaan kadibna maartay xal laba dowladood looga gudbay Israa'iil waxaas oo dhan bay ka dagaalamaysaa marka mar kale qubaradu waxa ay tilmaamayaan talaabooyinka noocan oo kala Israa'iil ay qaadayso in ay khatar gelinayso wada hadaladii inay noqdaan kuwa nool oo sii shaqeeyo wixii arrimaha ku soo kordho iyo guud ahaan xaaladda bariga dhexe barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mida saaka oo subaxnimo khamiisa inta ayaynu ku soo gudbineen inta ayaynu ku soo afjaraynaa tani kulanti dambe nabadgelyada Ilaahay dushiina haato assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh